salaam ani waxa la yidhaahaa riyaaq ku soo dhawaada barnaamij kala dhaho cadaalku ku tookale maanta waxaa ka hadlaynaa arrimaha ku saabsan raxmo nolosheeda ku soo dhawaada ku soo dhawaa raxmo waa maasan taariikh raxmo barnaamijkii kan ka horreeya waxaa noo sheegtay intay caruurtaada waaweynka oo wax yar dhibaato kaasoo gaartay meesha wax managa sheegi kartaa riyaaq waxaa weeyaan caruurtii yacni maskaxdii oo waalidkooda lagu xaday oo kale shaydaankii uu shaqaynayay marka waxaa timid dhibaato ah in caruurtii laga soo dhacsiiyey markay iskuulka aadaan la dhaho yacni sidee baad yacni hooyada oo yacni oo masiixiyad ah oo aabbaha kala tageen yacni ayaga ma ogaba aabbaha inuu asaga warsaan yacni dhibaato aan diin ku qabin yacni diin waxaa lahaa diin laakiin aniga xiriirka ilaahay la leeyahay yacni wax oon dhibaato aynsan jirin laakiin ay jirtay problem kale oo yacni waxyaalo kale ayagay ogeyn jireen waxay dhahayeen haa sidaas darteeda ma aha inaad wax ka cuntid nin ragaa tahay maxaa saa u samaynaysaa gabadha waxaad leeyahay haa gabar fiican mid gabar weyn baad tahay hooyada oo masiixid si aa ulaho noolaan kartaan qof mase adiga oo qof muslim ah yacni adi aabbaha muslim ah kan adi dadkaaga muslim ah waxaasaa lagu shakeynaa ilmihii oo wada maskaxdooda qaadi karin hadalkii oo isku buuqsan eridii kasoo galaya marka la dhaho haya hooya iskoolka ma ka timid farxaddii iyo jaceylka naga dhexeeya buu yacni mar marka sii dambaysa waa sii dheeraanaysaa maxaa nigu dhacay maya cunto cun ma cunay kan iyal mcun waa fikiraya wa ilmihii iskoolka yimid cunto ma cunin maxaa samaysaa cunto kale kan ma sameeya maya kan ma sameeya maya yacni wax aan isku dayin na samey malaha yacni waxaa isku dayi jirahtaa wax oo markaas oo aan sameyn karin anigoo daalan oo iskool ka imid ataa inaan kan ma rabtaa maya kan ma rabtaa haya biidsa ma rabtaa maya ama ayaga dhexdood dhaho waxaa rabtiin sheegta minii dalba maya minii sameeya maya maxaa rabtiin soo cuna banaanka ata maya maxaa dhacay ilmihii qole isku xiraayaan waa wareersan yihin taleefona loo soo dira waxoogaa wayar shaki meesha ina caadi ahaanba cunugii waa la hadlaa cunugii weyn waxaa dhaha war maxaase wax u wadaa ninyahow maya war see wax u wadaa iskoolkiiba ata ilmihii waxbarashadii ku fiicnaayeen yacni waxbarashadii ata hoos usoo dhacday macalinka iskoolka isoo wacay weligiis wax lambar fiican uu keeni jiray yacni taxaanka uu saari jir waa lalayaaba jiray maskaxda saara ilmihii ilmo waxbartay ahayeen waa ilmo weligood banaan aaday maayen lix iyo toban iyo shan iyo toban ha jiraan laakiin bana yacni ilmo banaan yacni dheel laba saac isoo istaagaa tamaheen yacni ilmo gacan lagu koriyey shaneemaha aadaan waqtii maalintii iyo inta habeenkii waqti dambe la gaarin iyo yacni ilmaha ama soo gataan seedhee iyo waxaas laakiin alaal waxay rabaahelayeen markaa aragtay intay caruurta isbedeleen ma fahamtay intuu qof camal kusoo dirdiray ama in laga dambeeyey waa fahmay laakiin markaa fahmay hore isma dhihin dhac ilmihii waa la soo diray kaalay warse waxaa tirahda yaa kusoo diray waxaaniga may yacni waa u duceeyey yacni waa ogahay in ilaahay la jiro yacni haddii aan markii isu marki dhaho maxaa kan ku dhacay yaa kula hadlay yacni waxaan fiirinayaa ilmihii maskaxdooda ma qaadi karto hadal iyo waaweynaa lasoo dhahay hadalka aan dhahayo yacni iska hor imaada dhacaya marka waxaa sameyn jiray inay iska nastaan ba ano saas ma aha isaan waa isbedeshay maxnuunsan tahay yacni meel kale uga soo mari jiray si aniga oo ilmihii aan isku dul saarin hadhow maskaxdooda si qoreyn marka waxaan dhahay see wax ku dhacday see ku noola aniga nafsadeyda hunguri waa ka go-aya sababta cuntadii aan kariy adi ilmihiiba ila cuneyna yareer yarkii aan siiyo kuwa waaweyna ila cuneynan marka ani maxaa ma cuni karaa cuntadii maya maxaad dareentay markaas markii caruurta oo camal sanka kuu tagtaakaya malkuu hadlayaan waxaa ma hadlayaan markaas maxaad dareentay adi waxaama dareemay waxaan dhahay sheekadai caruurtii usoo dhacday markaan waaba sheekadan waaba soo socotaa yacni diyaargarow marka hore kadiis ay uhayd laakiin markan waan diyaargarowey inaan ku dagaalamo caruurteyda oo shaydaan dambe cunug aan lahay soo taaban karin cadow dambena oo gurigeyga xaq u lahayn inuu soo galo aan u madax banaanahay gurigeyga sida aniga tarbiyadeyda aheyd inkasta soomaalida haweenkooda ay yihiin soomaali ad adag dulqaad badan wax kasta u dulqaatan haddana anagwaan kasii duwanay yacni anigu waxaan ahay qof xurmo oo lasoo baray in yacni go-aan laayahay in codkayga aan dhibto inaan qaadan karin waxyaalaha qaladka ah inaan qaadan karin waxyaalaha haddana waxaa iisoo riica oo iisoo raaca oo aniga yacni kutaabka quduuska aan ku bartay inaan xaq u ahay wax kasta oo xaq ahay yacni dhiigga masiixiga oo yacni aniga xaq aan ulahay qof ani xaqay qof kale la siin kara mala caruurteyda ana xaq leh ana ciyaalka ilaahay baa isiiyey ani aabbahoodun baa naga dhexeeya yacni aabbahan xaq buu leeyahy waa ilmihiisii laakiin waxaan ka daba shaqaynaya oo dhexgelaya caruurta iyo waalidka waa kala tegi karaa yacni nolol fiican ku noolaan karaa dhinaciisa ilaahay waba wax kasta haysti iyo dhibku haysti ilahay waa ka cafin karaa wax kasta wax taas ilaahay ku shaqa leh wixii isaga ana tayda inaan nolosheyda caadi u ahay ra-yigeyga haddana waxaa ani iisaa ida aniga ilaahaygeyga maba haba ilaahay oo
يضيعي وإلهي أنا يعني ليجي سي هوجن ليجي مسيحي جاب أنا إيه لنا يعني وحق حق بوب إسي عدالة باب إيه هوجن بقى يعني حقي يجيب قف إنه قاتل ما بقى حبا المان أنا حق ولا شيء لأن دم بحق مقارنة كره هذا وأدلين وحنا هاي إسكو قبيل إسكو وح جاهل لما ذا ماشي سما وقت ما ذا قبيل أنت كشكينا دبعت أنت كشكينا يعني أفار أفارودن كي هذا كي واحد برتي هذا وحنا أسوي oo asaga adduunka hor arkay hormarka oo lagu jiro oo hadda lagu jiro 2009 kaal lagu jiro hadda yaani waxa ku leeyahay waxba bartay iyo cilmi baan leeyahay yaani haddana waxyaala ay ku hadlayaan waxyaala afaara afaara oo heedan gashanayaan waxay shaqo ku leeyahay dhex galayaan yaani cilmi ayaga lahayn bay rabaa inay taabtaan horta qofka min aadag waa inuu fikiraa qofkan xaq mu leeyahay wixiisa qofkan ubadkan asaga ilaahay ma siiyay yaani 9 bilood caloosh mu ku soo waday yaani raxmad ilaahay siimay yahay oo ilaahay hadii ahaan ilmahan u siiyay ma haga gala suu soo gali kara qoys meel jooga faris anaga wax isku anaga kana isku deganaanahay isku magciisan waa sheydaan sheydaankan waxa waa cadow cadowga waxa way ka duminaya gurigaaga wax kasta dhib kasta ku keenaa waana ka tagaya qof kasta bin aadanka waxa u fiican inuu ogaado meesha cadowga ka imaanay cadowga sheydaan baa wata sheydaanka cadowga galaya qofka qof buu dhex galaya sheydaan qofka qofka taqaan isbedelaa qofkan saaxiib ku lahayd qofki waxa fiican ku taqaan laakiin sheydaan oo imaanay qofku dhex gala qofka si kale adna saaxiibtin madii wanaagi arkay la qofkan sidii hor maayay la qofkan qofa sheydaan ku dhex jirsay sheydaan kan adduunku jooga hadaa iska ilaalinin hata systemka saaxiibka u socda hata marmar aduu isbedelato weena ta stop sidii hor matid ani arsan kuma jeenin ila ilaahay go'an buu ku siiyay go'anka weena dibta raayiga weena dibta ilaahay kuma dhihin wax kasta hayay dhe hal ugu tunto isdil adil isdil ma ku dhin ilaahay wuxuu ku siiyay nool adi dooro noloshaada ii geeridaada taksiday oo cadow ii shadaan liska celin kara amba buuga maxallaha kitaab qaduus kamiya inta baradi saaska celin kartaa amba dadka iska celin kartaa waxa waaye ilaahay wuxuu ku yiri asaga nafsadiisa ku siiyay wuxuuna ku yiri hadalkiisa ku siiyay hadalkaan igu imow damadba magaca masiixiga waa kaaga carreeb sheedanka magaca masiixiga aan ku soo qaatay aan ku hadlay isa masiix magaciisa iga dheer waa dadka sheedanka ka dheeraan ama ku aga imanay adagoon waa bin aadan adiga agaarka bin aadan ku nool yaani hadii rawaan ayo iska tusay in qof fiican yihiin noloshaada ay ku xiyiin yaani sidoo ilaahay wax ku sii wax dhigi kara do ilaahay deeq ku sii do ilaahay nimcada ilaahay ilmahan ata ilaahay shan lix cunug do ilaahay ilmo badan ku sii ata waa deeq ilaahay ku sii lacag leh maaha ilmaha lacagta ilmaha iyo lacagta ilmaha qiimo badan inuu ku quurna laga yaabaa ilmaha masaakiinta edabtar inuu ku quurna laga yaabaa ilmahan wax bartay oo yaani maalin kasta ayagoo indhaha iska daalinaya 10 ka saara ilaahay maskaxdiisa inuu ku quurna laga yaabaa yaani kubiis oo yaani dulki yaal ama si kala ama waxba fahmeen ama jahil ah ama aqoon leen Soomaali nafsiga way kala baxdaa dad wax bartay dad wax baran dadkii wax baranin hadii rabaan dadkii wax bartay inay xukumaan yaani eedhan yaani waxaan yeel Allah may waxaan wax barashada dadaba dambi u haysta sida dad qaarkood waxay haystaan qofka masiixiga inuu qaldan yahay laakiin ma qaldana xaq waa hadalka Ilaahay in la raaco inuu masiixiga sara kacay samada fadhiga xaq waa laakiin anaga dadka kuma qasbeena laakiin anaga taayada fiirneyna ana jacayl ana doortay anaana ku soconaya xaqiiqda anaan arko inuu xaq yahay qof qasab aan ugu sameeynaa malam qof aan leey qasab ku qaadan ma jirto qof kas asa doorashada iska leh laakiin ma aha yaani hadda waxa wal waxay dadku wax bartay dadkan wax baran isku islaama magciisayn jirin hadda dadkii wax bartay dadkan wax baranin ayaa beben waxay rabaan dadka wax bartay inay maskaxda yaani sheydaan dhex galay yaani waxbayba ku qasayaan cunugan suwaalka nooc qaato waa ciyaal suuq waa dambi dambiga noocaas nin hebel sameyn jiray ama kaba ata kaba dambi ma lagu noqdaa dhar dambi ma lagu noqdaa wax kasta iska alifnaa yani ayagu arkaan qofkan wax bartay yani dhaqankiisa noloshiisa ma gaari kara laakiin siduu u soo tuur lahayd laakiin dadka qaarkood ma fahmayaan habka iskaga celiyo yani sheydaanka ama sheydaan qofkan naftiisa sheydaan ka galaya adiga ka fataa cadow badan qawo oo jirin yahay dibaad badan ku furan siduu camal oo ila u qaadan kara oo camal waxaas tan oo iska dhaq qara camal maxaa inta u sameeyay jirin waxba jirada ilaahay jirada ma laha yani sheydaan baa jirada iska leh ilaahay markii hore jaceyl buu dunidan u jeclaad inaad la noolaatid yaa ku noolaatid kugu talagalay inaad ku nasatid yacni wuuna ku siiyey yani sida ku raaci laheedna wuu kuu soo diray wuuna waana lagu siiyey laakiin waxa waaye waa inaad adi fahantaa ilaahay inuu marba jecla inaad gaajootid ma jecla inaad xanuunsatid xanuunka waa itixaan waaye yacni waa inaad ku faraxsanaataa tiraada waa kuma ilaah wada ku mahad celi xanuunkan iima ogrid laakiin adaa xanuunka iga qaaday masiixiga dhiigiisa ilaah wada ku mahad asiiga masiixiga dhaawaciisa ku bogsoonaya waa inaad aamintaa in masiixi dhaawaciisa adiga ku bogsoonaysid oo ilaahayna uu kaaga qaadi karo yacni minid dhexdiisa
oo adna qalbiga hadii ilaahay adan dadaa waxa jimka xanuunsan alla ilaaha waxa malaayo xanuunka xaq ilaahay inuu kimid xanuunka xaq ilaahay ka iman ilaahay wuu ku jecel yahay ilaahay wuu ku doortay caafimaadka wuu jecel yahay xanuunkan shaydaana wata hadda ilaahay ku xamdid atiraad oo kumaad ilaahay wada kumaad celi waxaan adaa iga saareysa oo ogaa waxaan aniga adiga iimaada soo diray waxaan shaydaan waaye adduunka itixaan waaye itixaankaas hadii shaydaanku ku tixaamayo hadii itixaankaas oo ku dhacdid adkaysa weysid waxa waaye kugu tumanaya teeda kale waxa waaye haddii aad adkaysatid yacni hal minid ma kugu jiraa waa baxaya sababto ah xanuunka ilaahay ma laha ilaahay hadda kusugnaatid iska beridid aadan dada ilaahay waxaan aqa ilaahay iima soo jeen waa xanuunsan waa maxay ilaahay ma i jecel ilaahay maaha ilaahay waa ku jecel yahay ilaahay ma jecla ina jirkaa meel ka mid ina xanuunsatid aba sidaa halkaa u fahma hadda sheeda ilaahay sheedaanu ka raayay adduunku dhan u ka raayay wuu ka raayay sababto sheedaanka oolba wuxuu rabay adduunka inuu magaciiseeyo waa markii taariikhdii hore oo eva aadam iyo xaabo yacni ilaahay wuu talagalay meel baraadiisa ku jiran maxaa kasoo tuuray baraadiiska xaawo iyo aadam sheedaana ka raayay geedkaas cunuu dhahay haddii kale waa ka ilaahay wuxuu dhahay cunin oo ugu talagelin way iskarteen inay dad yihiin oo yacni qaqaabiyiin awal ismay fahmaynin yacni shaydaanka waxaa waaye saasoo markii hore u raayay lakin raasmadii oo aadam shaydaankii saan uga soo baxay oo saan uu shaydaanka inuu raayay isku malaynaya laakiin waxaa kasii raayay waxaa oo keenay guushii waxaa keenay masiixiga sababto isku tilaabtaas lagu xiray waa dembiga dhiiggaas waa dembigeeni lagu cafiyay shaydaanna xaq uma laha inuu nolosheena soo galo cadowna waxa waa u duceynayna qofka cadow qofkii qof anaga nasoo hujuumo qof alaal qofkii aniga waxaan idha waxaan jeclay ina u duceeya ma jecel inaan xumeeyo waayo ilaahay wuxuu jecelyaha jecelka ilaahay wuxuu jecelyaha dulqaadka qofkana yacni waxaa fiican inuu dhaqan soomaalida waxaa ka maqan qofka aan faariisa gelinba intan aad ku joojinaynaa waa masantae adaan mudan deeq hadda fasax yar ayaan galaynaa waan kusoo laaban doonaa barnaamij la dhaho adaal kugu tookale waa maasantihiin markaa oo geolkii degday iskool maa bilaawday maxaa samaysay u dareemta ama ilaahay siduu ku caawin jiray camal markaa keligaaed camal ilaahay ma ka fikiri jirta camal maskaxda waxaaba soo dhacday qofka ilmaha dhalay oo intaas ka maqan oo sanad kasta ka maqan oo iska imaanaya waqtiwar waqtiwar oo baxaya awiil iyo hal gabar gabartee ahayd gabar fiican maryam waxay ahayd saaxiibadayda waxay ahayd gabadhayda yacni maxaa ku ose gabartaan soo xasuusatay hadda barnaamijka waan kusoo laabanay kusoo dhawaada barnaamijka oo la dhaho cadaal kugu tookale kusoo dhawaada raxma raxma brogramkii oo kan ka horeeyay waxaa noo sheegtay intuu shaydaanka awood lahayn meesha maana ka wad karta shaydaan awood ma laha sababtoo shaydaan marka hore wuxuu rabay ilaahay inuu kursiga ilaahay boqorka ah carshiga fadhiya inuu dhahoba anigaaba boqorka ah laakiin ilaahay wuu arkay inuu isu ku habooneyn samada dhulka ayuu usoo tuuray sidaa la-adligeeda kitaabka qaduuska wuxuu leeyahay yacni waxa dhibka haystaa maadaama shaydaanka dhulka loo soo tuuray anagan adduunkaan ku noolnahay yacni shaydaanka anagu nagu dhex jira dhib baa jira laakiin dhibkaasa uga badbaadi doonaa laakiin waxaana ka daba yimid wankii dembiga dhaqaayay oo ah hadalka ilaahay maadaama hadalka ilaahay yimid oo masiixiga yahay hadalka ilaahay oo wanki yahay yacni ninkii la dilay la dhaawacay isku tallaabta lagu xiray yacni dembigeeni yacni isaga ka raaya yacni dembigeeni shaydaanka wuxuu sameeyay anaga de bini aadanana dembi waan gelaynaa yacni maalin kasta ma lihin ma dhihin karno yacni dembi ma lihin yacni nadiifana ilaahay hortiisa ilaahay hortiisa waa ina nadiif ku tagnaa laakiin wankii dembigeen qaaday oo dembigeen dhaqay isku tallaabtii lagu xiray ayaa dembigeena waxaa naga dhigay yacni cunug caawa dhashto kale yacni wuuna na hugiyay xaq wax alaal xaq u leena qof naga qaadi kara mar ilaahaba xaqna siiyey haddaan qaadano hadalka ilaah aan ku dhaqanno hadalka ilaah hadalka ilaahna waa dhiigga masiixiga yacni waa masiixiga marka annaga shaydaan wuu imaanaa laki waa inaan iska ilaalinaa shaydaan xaq laguma lihid magaca masiixigaan magaca ciise masiixi baan kugu leeyahay aan kugu canaananayaa xagga iga dhaqaaqa adaa tiraad wynu kaa dhaqaaqaa magaca masiixigu waxawaa wax adduunka jooga wax dhulka jooga wax cirka jooga asagay jilbahral ku dhigtaa waa xaq marka waxaa waaye caruurtaaye oo kuyi weynaay
سيقول لهم ما تنقل شيء كذا مس بدلين أم سيدي لسكولة عروتي إيدو وان دقالني وحن كود دقالني هذا الكيلهي تاس أي عاونا دا يقاشان كيغا وايو أنا كما دقالنا مندي يفاز يوسف يوهوب كما دقالنا إلهي بان بريادين الله تقنا إلهي بان برينا صابت أو أنك كوا شيطان كا كوا عدو وحيسو قاتن مندي ولا الله ذا مندي دك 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 كلاسيان مايا تاس أنا ربي الروح إله أه نما برين قف بني آدم إن داوعنا إن نبو جيسنا إن يعني وحولس أسق هذه كرنا وجينو يعني أنا وانج على نادتك تكاس أو حس مين يجتك أو علمي يجتك ويستعجيا وعو تلقى لي إن مالك استيلاه ورتي سفديستو أو إلهي بريو سي علمي أمان وغيلان صاحب بدأ يدتك يجن وسود عيان يعني وأود عين إن إلهي يجتك ديرك ماريا أو ميلي تاجنين سو يستعجين تهذا كلام علمي وعد عادي أو علمي وإسناد أفن علمي وعطى حال جاري تكذا نقود جرينا وكلو فينا إلى ده جيت كلو استاجو وقت يس وقت يس إيه ما علمي وعد عادي إن دبده بالعقل وصل درلا عن طريقها عون العقد سب خصو درينا ماشي ماشي استك العقد كسوق هذا علمي جورج كبحين قارقات وعد عادي إن العقد لا صدر أتجد كإنه سعود كيل سعود العقد كهذا وما داس كلا ليه وما داس كبد بعد dibaatash nin oksoo gaartay kof ma haysto la sheekay sidii oo la dadashay ama am kaliya ma wax sameeyay jirtay tan koowaad oo aniga nafteyda markay dib isoo gaartay la tashanay waxa ahayd ilaaha rabbiga haqa ah ilaaha digi suugiyay ilaaha haqa ah hadalkiis isoo diray ilaaha baqorka abaasmada jooga ilaa asaga rafiqiga ah asala tashanay yani maalin kasta habeen kasta wax dhiji jira abaasmada jooga ilaahayga haqa ah iyo rabbiga haqa ah iyo rabbiga dulka ciirka abuurayo rabbigi aniga hadiyadiisi hooyday maxalkay uu abuurayo adiga xaq ah adiga ibadbaadinay hadalkaaga raacay masiixiga raacay dhiga hadalkaaga aha dhiga masiixiga ayaa aniga yaani i hugsaday xaq isiiyay aan kugu imid hortiisa dhigaas hortiisan ku imid samada horteeda waxaan kaaga bariyay in caruurteeda dadkan ka joojisid dhibkan waxaan haya mesh u horeysa oo aniga ii ah nabadeeda ii dugaalkayga ربي قسم الدجوج وها إله حق إله أبا قسم الدجوج عيسى مسيح إله ربي قا عيسى دي قيسى وتجري إله حق مرك إله أم بوه سنجري تعالى لبعض بن آدم هاي وأبا هنا صاحب صاحب أو كل حرير مسيحي قا صاحب في عن أفلا تنكس إله بريا إلمي إله بريا هذا هو يجين أدعي واحد ابنه قسم يجي أنا صابته هذا قا إن لا أدعي وين أنا كمان قانو قف ولا نبو يعني dibaatada ma fiicna itxaanka badan ma fiicna sheydaanka wadad itxaan buu qaaday itxaan ilaahay wuxuu leeyahay itxaankan badan jooji aniga keyga lama itxaami karo inta ka badan ma qaadi karo ummadayda waa inaad jooji saxa ka baxda oo ogyahay sheydaanka duu ilaahay mar u soo jeesto mar qisma la arkayo marka waxa binaadanka dibadihiin waxaan loo dirsana way galaan afaar laakiin loo dirsana way galaan laakiin horta marka la dhahay tii kale ugu soo goonaa maruurtaay markaas asal ugu dhahay markaas ma hadhay ma bixin ama ma bixin siyaal kale ku badbaadinay aan ku badbaadinay ilmihi ilaahay un baa ducada ilaahay samada ka aqbalay ku yaray u duciyeen ku waweena waloo duciyay ku yaray u duciyay ku yaray ilaahay waxa tusi waweenkan qaldan oo qaldan inay qaladkooda ka soo noqon doonaan ee noqon doonaan kuwa waalidkooda u jilca oo hooyadooda yeela sababtoo hooyadu waxay ogdahay wanaaga ilmaheeda iyadoo qasbeen iyadoo ra'yiga caruurta fiirineysa qaadaneysa raygaas oo ra'yi ayay banaan geeynaa ihiin ray darbiyada ku soo tarbinaa waxa xun iska daa wax ilaahay hortiis ku xun iska daa wax fiican samee wax naftaada ku fiican naftaadana dhibin intaas marka ilmihi sidii waweynay oo saas noqotay waxa dhacday in oo way fiicnaaday miya in ay ilmihi garteen qaladaadkooda yaani ku qaarna dawladdi iyo la xariiriyay dawladdi wax u sheegtay ee tiri waxaan saansan yaani hooladii hooyada dib kale yaani saddexdi hore baxay yaani haddan wadankiina wadan faa'iido la oo hadda wadan oo hadda lagu noolaan karo ma aha yaani wali wax ma dhismin marka wadankiina dhismo oo isku dhaco yaani dhaqaalihiina kor u kacay yaani wax fiican way markaas qofka waalidkiisa yaani ilmihi waa la dhisay yaani waxba loo sheegay wixii caqli galaaya yaani ilaahayna waa malaa'igu u diray malaa'igii aad waxay u sheegeen markaas waa bilaawday ma hoy iskoolka haa aniga waxaan bilaaw iskoolka oo kitaabka quduuska ah maashi ma hadhay maashi wax ma hadhay waxaan ku bartay yani rabbiga xaq ah cilmi badan aan bartay ilaahay sidoo rabo ilaahay jidadkiisa ilaahay
wixii qaladka ah wax fiican sida hadiyadda ilaahay iyo ruuxa ilaahay yani maalmaalkasi dambeysa yani saas aniga iigu soo degaysay oo yani raxmadda ilaahay samada iga soo degaysa ka badneed nafteyda waxaan helay nabad qalbigayga oo la jijibiyeyna waa daaweysmay yani nafteyda oo yani la dhibayna yani la dhaawacayna dhaawacii way ka bogsatay yani aniga dhan jirkeyga wuxuu noqday yani jir cusub oo ilaahay yani qalbiga qofka dilga dil oo lagala dagaalamo oo la wareeriyo oo si kasta loola dagaalamo cadow meel kasta kaga farmo kuwii ugu soo horreeyey yani ilaahay waxaan ku mahad celinaa aniga dadkayga iigu dhawaa dadkayga wax bal dadkii wax bartay la dhahay iyo dadkii wax baranay ba isku mid ma dadkii wax bartay ayaa waxay noqdeen dad si qal wax u shaqeeyay dadkii aan wax baranayna waxay noqdeen dad fahmaya jacaylka iyo wanaagga iyo sharafta dadkaygii oo igarab socda oo yani isjecelnahay wada tashana ilaa maanta dadkii aniga ila dhashtay yani waxaan nahay yani dad walaalo ah shalaysa walaalo u ahayn ilaa maanta walaalana hal maalin isma aan dhaafin hal maalin dhib iskagama tegin hal maalin meeshaan joogo igu soo siyaartaan si kasta waa u tagaa yani dad fiican aniga dadkaygii yani si fiican wada xirna dadkii intaan dhahay dad wax bartay waaye yani wax meesha ku jira mkale aan ka sii waayo nin inaag way kala tagan wax barbaraamka meesha ku jira aan fahmi waaye marka anaga waxaan bartay kitaabka quduuska yani laba sano ahay si fiican u bartay yani nafteyda nolosheeda ilaahay badbaadadiisa u timid oo ilaahay ruuxiisa ayaa jirkeygii qaboojiyey nafteyda soo celiyey sida gabar yaroo kale ayaa noqday yani adduunka ku cusub inaan 9 cunug dhalay in kaleba waxay ila noqotay riyo yani ilmahan hal mar ma ayagoo soo socda lagu hor keenay ilaahay raxmadiisa yani waxay ila noqotay sidee baaba 9 cunug lagu soo koriyaaba yani ilaahay wuxuu i tusay yani raxmadiisa iyo gacantiisa inay iifidsan tahay yani oo shalayna markii waxaan dhacayeen sheedaan ka tiri laakiin maantana raxmad ii aheyd aan nastay nafsadeeda hadda u baahnay ata 9 cunug ata yani haddii la dhiilay ata raxmo maadaama aan kala tagnay yani ilmahan wax ma naga sii kartaa ilaahay si unbu waxlin lahaa yani si sharaf oo walaaltinimo ah laakiin hadda oo ah waqti oo hadda la joogo sanad ama 2 sano aan maqlaya caruurta ma maqli jiray walaashakeystay yani 2 sano hal mar ama 1 sano hal mar laakiin se maskaxdeyda waxa ku jirto balanti ilaahay inay waqti imaan doonaan horteyda markaas ayaan ka jecelahay ata marka hadaan la hadlay ata ani wax uma arko anoo la hadlin baan ii dhaanta aan u duceeyo sababta ruuxa ilaahay baa u shakeena ilaahay baa wax u sheegay ilaahay baa la jiro ogahe meel aniga bin aadan meesha kala jirla meeshu ilaahay ilmihii igala jiray yani wax weyn ba ila tahay aamin kalsoonada ilaahay asa isii imaan hadaan ku kalsoonaaneen yani waa si qalad ah aniga kalsoonidi aniga waalidkay oo ilaahay ku kalsoonay aan ku noolay jidka ku mar jiray tarbiyada lagu soo koriyay aan ogahay marka taasna waxa waaye rumaysadka ilaahay rumaysanahay marka iskoolka dhameysana maxaa sameysay waxa markan dhameeyay loo maran safar aaday waxaan aaday Israa'iil yani meelihii oo kheyraadka badnaay meelihii fiicnaay oo rabbiga oo cagaha dhigay masiixiga meesha ku dhashtay iyo meeshii Maryama oo ilaahay malaa'igta ugu dhigay kulli meelo badan baan soo maray Israa'iil oo ah yani meelaha quduuska ah yani meelaha fiican ah yani indheyga hortooda raxmaday soo arkay marka kowaad aaday isfiyan marka kowaad waa aaday mar labaadna waa aaday marna waxa aaday maalin xaflad ahayd oo weyn oo masiixiinta adduunka oo dhan 82 wadan iyo ka badanba isugu tagday Israa'iil oo adduunka dhan oo aad iyo aad calaamada waaweyn ah intaasoo 1000 oo qalqi as u yimid xaflada weyn aan tagay mar ana caadi iskoolka u raacay yani indhee ilaahay farxad buu i tusay yani ilaahay waa fiican yahay raxmad ayaan ku noolaa farxad weyn u qabay yani mar was ka safray yani hadalka wanaagsan meelo waa geeyay yani meelaha dhadheer waan geeyay wadanka gudihiisana wax waa wosh dadku wax waa wosh sheegi jiray laakiin ilaahay waxaan ku faraxsanahay aan weligay ku ilaaweyn aan noloshay yani ilaa aan yani ka dhamaaneysa walba asaga nafti isiiyay yani ugu adeega salaala soo harab sidoo aniga iyo dhaho samay ilaahay waa sameynay waaye asaa i doortay ana waan jecelahay waan doortay waa jidkayga wanaagsan waa caawinaadeydii waa yani waa hogaalkaygii asaga wax kasta iyo nafteyda yani lugteeda dhagax kuma dhacay hadii inta 1000 falaar la iga soo tuuray iyo hadii inta libaax maray iyo hadii shabeel inta fadhiyo jidkayga inay korkeeyay qofna taaban karin taas waa sax oo malaa'igaha ilaalinaya had laakiin intan aku joojineyna waa masantahay adam daaw yaal hadda qaybta ka hadleyni raxmo nolosheeda intana had ku joojineyna laakiin waa wadeena adaarta intana nala soo xariirtaan waa kala email keenay telefoon keenay waa masantiin